بسم الله الرحمن الرحيم. حراير هلا هذا وحا السلام عليكم. أقوياً على شعب كان سودو حوجا شعب كعاشق غيرها لا هذا قد كبا حوجا مقرن صاي حبا يرخل ضمي حق فرصه لا مركا إن شاء الله بإذن الله كلام حق خد كأيان اسكت يا إنا أقوياً كان عن كور استعاو برنامج ما دام يه برنامج مهمة أو مهم خاصة جيس كأفريقيا جودهان كرهان نديان كبوتلان سودو على شعب كاهين أدم خوصة سودو شعب عاشق وحلمان يا هذا شعب كان عدك زين هذا مغليسان فضلا هدي هذا مغليسان ها هالك يقول صقرة برنامج كنا نشر قرية هدي هذا عدك مغليسان هذا شام عكاهين هالك واحد يقول صقرتان وانو مغلينا أما ها عدك ما مغليسان وصف على الميدي سجاري codkama maqleysaan idinkoo mahadsan idinkoo mahadsan codku ha okay maxamed abdullahi jow cade wuxuu yiri ha okay aan aadan chaakahin adigoo mahadsan adiguna codka xogaa kor yar inoogu yar qaad waxaan rabaa inaan ku weydiyo su'aashada ugu horeysa maadaama barnaamijka markii hore aan daafuray waxaad ka warantaa federaalka arimaha federaalka ama dalka Soomaaliya waxaad ka warantaa federaalku xilligan maanta la joogo dalka Soomaaliya ma u baahan yahay dalka Soomaaliya ama dalka Soomaaliyeed ma u baahan yihiin federaal wax la yiraado mise ku haboon yihiin dalgayigeena wax la yiraado federalism iyo arimaha gobolaysiga kale iyo in qolqolo la isu raaciyo lado maasan أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول صح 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 في
اوكي اوكي عاد بعض ما صدرت اقوي هن وحان صدري ميا تليفون كان انا هاد قعنتك وهي انا ما ها تليفون سمع عدي سو عاد وانت هي سدو كلنا شعبك الصوماليه دحون شيغيا الا حاجه فرسماده او aadan dhinac iska timi oo telefoonka aadan baa dhulka kaga dhacay marka shaashadina way madowatay marka ma soo baxayo muqaalkiisii baan soo baxaynin maadaama telefoonku dhulka dhacay marka codkan hadda telefoonka aan idin soo shidayna aad looma maqlayo marka aqoonyahan waxaan isku dayayaa insha Allah bismillaah kariim maadaama barnaamijkan yahay barnaamij aad u qiimo badan oo aan doonayo inaan yaani si wanaagsan aan waxa weeye aan u biyo dhigno waxaan isku dayay insha Allah barnaamijka caawa maadaama aad ka hadashay qodobka federalismka iyo dhibaatadu leeyahay shacabkuna waxay soo qorayaan codka ma maqlayno oo nama soo gaarayo adiguna waa dadaalaysaa aniga laftirkayga kula hadlaya ayaan si fiican u maqlayn marka waxaan jeclaystay insha Allah barnaamijkana dib u dhigano oo aan habeen dambe hadii ilaahay idmo aan barnaamijkan isagoo dhammaystiran ilaa halka waxay u qoran 7 qodob ama 7 su'aalood oo su'aal kasta u baahan si waadixa oo cad in shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogaan maadaama tan aqoonyahana oo xildhibaana oo dadka ablaableeya siyaasadda geeska afrika wax badanna og ma doonayo marka inay iga khasaarto waxaan rabaa si cad oo clear ah oo maalin cad ah oo dadku ay wada arkayaan oo codkaaga iyo muuqaaga iyo codkaagaba la maqlayo inaan u qabto insha Allah bismillaahi kariim marka kelmadaasun baaba dacarayaysa federalismka laakiin dhib ma leh insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynayaa shacabka Soomaalida u sheegaya hadii ilaahay idmo barnaamijkan oo qiimo badan oo si cad ah oo qof waliba uu garanayay uu fahmayo inaan aniga iyo aqoonyahanku insha Allah bismillaahi kariim aan soo daadihin doono aadan jaamac ka ahayn waa nin aqoonyahana oo Soomaalimada ku dheertahay waxaana jeclahay sidii markii hore ama sida caadada inta badan Cabdisalaam gentleman iyo ay barnaamijku wada qabtaan inaan u wada qabano oo si kaleer ah idinku arkaya codkiisa iyo maqalkiisa iyo muuqiisa inaan insha Allah idin soo gudbiyo aadan caawo barnaamijkii taasi ku ekasiinina saasan aniga ila muuqata maadaama taleefankana sitaana hadda aan hay gacantku ayuu taleefan yar oo codkiisu daciif yahay marka insha Allah biidnillaahi kariim habeen dambe ayaan rajaynaynaa inaan ka warhabeen dambe haddaynu barnaamijka habeen dambe aynu u dhigano oo si waadaxa aynu shacabka Soomaaliyeed ula wadaagno أدرو. إن شاء الله. إن شاء الله بنا كريم. إلهيك وبركة إن شاء الله. برامج خاصة قرحة بدل من القفصة إن آد بنكون سلامنا أنا يشعبك الصومالية دي هل كان نجد دعوني يبقى آد بنكون سلامنا ملايك وسلام طول الخير. وعليكم السلام يرى لي هذا الشعب الصومالي عاوا برنامج كي ان ugu talagalay inaan halkan ka soo qabto cilad xaga farsamada aan ugu dhacday en wallahi waxaan watay wax ilaahay og yahay oo khalkhalkeeda iyo qamshaqan shaxdeeda wata insha Allah bismillaah kariim laakiin soo ka xiisa badan oo ka wanaagsan
oo ka hufan oo aad si kaliya u arki doontaan aqoonyahan aad jaamac kaahin iyo anigu halkaas soo fadhiya ayaanu idinka haqabtiri doonaa. balse waxaan maadaama aan haddar meesha ku jiro waxaan doonayaa shacabkayga inaan uga sii faa'iideyo. Soomaaliyeey baan gurneen. Soomaaliyeey, waxaad ogaataan ummad yahay qabiilkiiyo buu yidhi. Qarannimadu waa laba, aan isqaadi karin. War inaad reer noqotid waxaa ka wanaagsan intaad tay xidhatidoo sidaa shafka u taagtidoo baasaboorkaaguna xagga dambe kugu jirado adduunka raaxo aad ku martid baa ka wanaagsan inaad miskiin cayr qaata noqoto oo maalmaba islaan yaro hanleegare ku baxsato oo ubadkaagii lagaa qaato oo xaasaskaagii lagaa furo ciyaalkiinibaad ka dhigteen bilaa aabe ka dhigteen oo faruuq ka dhigteen oo ladin sambow iyo boyfriend baanu ku dhalay waxaasaad ka bixi lahaydeen. Cayidan yaraad caruurtiina u inkiraysaan ragga soomaaliyadu oda ladin aniga gabadhana kala qora baad ka bixi lahaydeen. Boosaasiyo balweyniyo muqdisho hargeysiyo burcad ku raaxaysan lahaydeen. Sharaf baad heli lahaydeen. Eegi dadnima xitaa dhalinyaradii soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa muxuu soo taariibisa maxay soo taariibu weyd dhalinyarada soomaaliyeed maxay u taariibu weydi markay arkeen magaaladii ay deganaayeen oo laba u kala go-an dalkoodii oo laba u kala go-an wuxuu yidhi ma tanaadin weligay mana geysan tacadiyo misna waan tigtigana waa inan yar baa mitaal dee mitaal le qaar badan bay heysataa ma tanaadin weligay mana geysan tacadiyo misna waan tigtigana tufku khayr la ima qaban abidkay ma taabgali mana hirin tabtaan rabay teer iyo intaan jiray wax ituura mooyeen inuu tuurayo maan arag rabbi ima takoorinoo ima oran tabtaa noqo waa salay tashtee garo wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray buu wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray tolka laygu sheegiyo cidda laygu tiriyana gidigood bal soo tuba alif waa tusaale tif wax leh qof ii gala xabad timiro kolay tahay mid u tuuray baan jirin yaa reerkiisu wax taray tolnimo yaa wax lagu taray maalintaad aroosanaysid dhalinyaro tolkaa wax ma taraa wax allaali waxay ku tarayaan ma jirto maalinta hanti yeelatid baa reerka lagugu daraa waxaa lu weya hebel ba tijaar bu noqday maalintaas la xisaabsanta maalinta intaad agoon tahayd yaa kusoo koriyey hooyadaa unbaa kula tiriyay ta cabiiris abtiyadaa kuu geyso mid kale wax kaaga soo qaado meel un ha kula wareegto alleele waxaan kaa tageen oo saa kuu daba taagan abtigun baa jira abtiga iyo adeerku isku arxan maa adeerkaa waxaa laga yaaba inuu guriga kaa saaraba ugaoodna dhaafu stabr abtigaa laakiin warigii ku erimaay kuwii agoonnimada ku soo koray ee hooyadooda soo tiriya ta cabeeshay oo waxa weeye markay sidaa uurka hooyada usoo dhaafeen aabayaashood dhinteen oo reernimada iyo qabyaaladda lagu dilay ee qabyaaladda aabihii ku dhintay ee aabihii dulmiga lagu dilay ee agoonka ahaa ee agoonnimada iyo dayaca kusoo koray ee islaamta soomaaliyeed marka waxaa leeyahay soomaaliye ummad yahay qabiilkii qarannimadu waa laba khayr iyo baraka aan idin rajaynayaa ummadda soomaaliyeed meel kastaa joogtaan aacuun calashow ilaahay meel kaasi war waa xaas gabdhu timadheertu eriyadaa kaasi nin maa marka waxaan leeyahay warayaarin qabyaalada kuwiina agoonta kusoo korayo ee xeryaha dhadhaab iyo kusoo koray iyo xardheere iyo meelihii dee kiiniyadii kambaaladii la tegi jiray dayaca kusoo koray iyo kuwa soomaaliya hooyooyinka soomaaliyeed dhexda usoo xadheen wax soo bareeno maalintaasuu leeyahay reer hebel baan reer hebel haddaanu nahay haddaad noloshiisa dib u baadhidna wallaahi billaahi talaahi nolosha hooyadii kusoo korisay ama hilib ha qasho ama qudaar ha iibiso ama tabaandhaxa u meel hala fadhiisto ama jalaato ha gado ama hooyo unbaa kusoo tiiriya ta cabeeshay islaantii soo bartay meeshu wax u qaban laa uleeyo doon reer hebel lahay kursigayga weyna la siiyo reer hebel lahay meeshu ka fikeri laa udhi laa warada agoonnimo kusoo koray aabaha dulmi lagu dilay ilmo dambe yaanu dayacna wiil dambena yaanu agoonnimo kusoo korin buu reernimadii weli la daba taagan insha allahu biidnillaahi kariim anagu hadaanu midnimo qarannay habeen iyo maalintaasaan u taagnaanayna xaqana waanu ku aadamaynaa qofkii wanaagsanna waanu soo dhaweynayna qofkii wanaagsan qof kasta oo wanaagsan waa soo dhaweynayna qof kastoo qabyaalad noola yimaaday iyo sheeko yaroo jilicsanna dibaddaanu iska dhigina midna ogaadatay anaga ciddiina haddaan soo weerartaa ood nala dagaalataa waynala dagaalamayna haddaan soo weerartaa ood nala dagaalantaa waynala dagaalamayna
كوا بقان صعد كام الشيء يا حنصر القبية هأوقع لنا نروح حشرنا وده ما ذي لك الحشرو إلا تحكي لي وين دمات هتاد قبيالات أنا جيلت مدود قبيالات يقول درستين أنا وان كل دري سيئة مثلها وين حمانت أنت نوجي ستان أنت ذا نودين جيسين نكون بقان صعدهم وياك أنت نوجي ستان سوماري إنك بدن بنودين جيسين نين مشو كوتشو كوما صدافو عندنا أنا وشعب الصومالي ما ماجنو ما أفلقادينو ما عينو وناك وضعنا كترنا وناك جينا نتشعلنا هرملك جينا نتشعلنا ذل كانوا يذلنا لنا ذل كانوا كمين هاي هداد أنا عبد الله جاس يجسون في عشنت أنا وسيد عبد الله ولا تقال ما تيجي نخلو تقال مين هأو قادرنا كحشومي هم وادنا كحترامي هم وادنا سله وابه الكيس كده والله هو دم ما تام كرش وحاسي مشرن أنت يقص ميسد أنت رم قصني صوب تواضيع كرترنت جهاد بنكشرانو جهاد في سبيل الله بنكشران وحلاط قالهم يا حمان وحلاط قالهم يا وناك ما ندخل فريا هذا دليل درت مرك وأنقله وريج شو أديد واحد أقول تحينية كوشرانة قلنا كوشران أنت قرشان هذا كيف بدهم أونلاين كون ولا تقالهم إن أنا بسومالي وحوي وأنا ما كا سياسيين تسكو شجع عاد قاتيا شادون رعا كوا صار الله تعالى شعب الصومالي دوا ولا لهيو ما أفل قادينو نجا ما قبته ما عينو ده كانوا دوني إنه إنه وده توصل كردة وايدينك كوا نرمنا إنه وحلو وده إنه وايدينك أهل بيننا هو وده الشيء قيس ولا على وده الشيء الأخر ورميه أول اللي سنعسيني يا بنا هاي إيجي ما حنا قد حيا وناك هاي حتى أتمرك أنا كم مصبيحي ترى المصبح هو أنا ذركي وحوي ودفاعي أنا من وسكة علني صوت المصبحي يا عبد الله جاس يكو الله متكع يد كوا بكون صوت كع يقعد ياشن تفافلي عمر قودي لاستي الدون يدلك إني كل جويان أنا إلى تعلمي أذي كل تعلمي إن أنت هسيلة تعلمي ويل كسولة تعلمي كوا سانو سايسنانو عبد الله جاس بانو سايسنا يقول الله متكا شعب كأنه وناك ما نقدر حي ولا نما نقدر حيسا محن دجان كبتلهم شعب كيجي ودجان كان كأني وضد كيجي وأهل كيجي وأبتيضي وأدر هذي وألم أبتيضي محن كوه يستايو نقدر حيو حمان تانو أنو قوام حيت إن حيوانو بتلهم ونعبيه بتلهم سانو نعكر بتلهم سان دجان كبتلهم نعكر دهان كبوتنا نقول ما نبعي ضد كيجي وياه وأهل كيجي هم ماشى خصو قري وأنا أقول أنا شغله إنه قروح بتام ما شغله إنه دخاتير هلا ما شغله إنه إسكولات هلا ما شغله عفمد ولا سين هلا ما شغله إنه الشقيين هلا ما شغله وما تصومارين سلاح مرت شغله ما حد قرا هو يقال يهرجي شالله كل حريه ما حد قرا هو يمقدش الله كل حريه ما حد بوساس يقرا والله كل حريه هذا القبيلة ضو بصل هذين هالك الرير نما شو قلني مي ووقت جيد دل الهاور سوماري تي ما نسيان إنه قلنا سعوني سوماري وقتها سعنتي إنه قلنا يانا سعوني عينو نظام سامي سام ساسو بالله قها لكن فدراليس مالنا 4.5 مالنا أذا ياشي اسمه دي رير بطلان الدجان كاتشوجي إلى هي أوضنا حارسين تود بدن ويدن تاني بالله كسيد عم ماهي وحها ور سوماري وسعنتي وقوي والله سعوني oo konfur wala isku cunay oo galbeed wala isku cunay inaguna tahayna suunin war aynu nidaam sameysano aynu kaga badbaadno tuugada iyo kuwa dadka dhaca ninkii reer deegaanka Puntland ka soo jeeda uu garanaya qardho ilaa boosaaso inta u dhaxaysa 300 oo isbaaraati ma inta odayaasha ismadu isu tagayeene 94 ma aha 98 way ka horaysay Puntland 98 94 way jirtay iyo ismada isu tagen ismada reer Puntland ee deegaanka Puntland ee Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo ay mudug ay isu tagen dhow waxaan hal ma hay waxaan sameynaa oo qolowliba isinkeedu intu gay isbaaradi ka qaaday 300 isbaaray il kharay boosayta u dhaxaysan eegi marka ama Abdulla Gaspar Chugum Saciidan ba Chugum Sa waxaan hadda laga sheekay Bond 5 federal ba jiray ma jirin markii dambe Abdullahi Yusuf yimaa Allahu naxariistana oo odayaashu way de abaabuleen hawsha la abaabuleen Abdullahi Yusuf
oo ka yimid Itoobiya halka ka yimid oo dalka soo galay halka uu yimaadeen inay abshiri odayaashu soo tageen haajadu gudoomiye iyo waxba yahay gudoomiye gudoomiyaha macnaha Puntland waxaan sidan loo bunbuuniyay ee loo bulbulaaray ee loo naxnaxiyay ee uqdada laga buuxiyay ee xumaantana la ku guray waxa soo majirin eegi ballanku wuxuu ahaa Soomaali baa iscuntay war reer Puntland maadaama inuu qoys nahay dadkeena meesha wada degan oo in faamil lahayd oo isku reer nahay wariyeena iscunay inagu yahay ayn wax ku kala sameysano ballanku saas u ahaa اللهم بلغت العيد والبن وقد مخاتبنا كاي ما انت روحي مريسا عبد الولي قاسينو يراهدو فدراليس ما نهي وقرو يبوساسيس نعسيو قبيالات وابسال عدر سومالي قبيالات بهلكا كالقيسي سومالي هيرني ما يسخو درتي سومالي نتوق ودالي نو كرسدونا ما يسخو دري تيبا لدوني يا مركان لغا انو لكو سيدا نروكو وضا نروكو وضا نروكو وضا آخر قوضن بيا سيدا سومالي نات العيال كان فيرس كمدا حلقة غشوي آخر قوضا مسين اللي يادو يخلو بطلان باتين أو سوماري واتكا قوضا وحالي يري ودي قضا يري ودادا وين بي كوردا ودي قضا ير ودادا وين بي كوردا نينا واحد شوغا قران باري واحد شوغا نينا قران واحد صوص عضا مقرتو فدراليسم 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 وات مين الفدراليسم فدراليسم يأوبا هانا يورتانو فدراليسم داد كالدين أو كالدقان oo kala af ah oo kala manhaj ah oo kala manhaj ah lagu tala galay anagu dad wada dhashay baan nahay Soomaaliya daanay ehel baan nahay qaraab baan wadan wiil iyo abti baan nahay xageen loo kala wadaa anaga federalism ka laga shakeeyay muxuu dulmi baa la sameeyay ilaahay aan raali kahay oo yiri xalaal ma hala ka hal baan u bidno wax ilaahay xaraantimay miya xala 4.5 dad Soomaaliyeed walaalayna baa la yiri hoos baa timid ma dhamidin madamidin idu khanaag waa dhannahay anagu wataa reeqa sax iyo reeq quraan ah waa dhannahay laakiin idu ku madamidin aayada bar waxaani oo waxa la yaaba kuwa diin diinta halkay soo fariistaan diinta ka sheekaya oo yiraahda walaal amriga hal la taageero oo culimada isku sheega odayaashan galka waa weyn war xagee ka qorantahay diinta qof haafa bacha ilaahay quraanka isku leeyay laqad khalaqna insana fi ahsani taqwin insaanka ilaahay ba karaameeyay oo wuxuu abuuray wax la abuuray sidii ugu fiicnay qof Soomaaliya walaalkaa ay kula diiray kula dhaqan baad leedahay 0.5 baad taadu ha aduguna domestrant aqliyadda xun ee daciifka intay inuu ku jirto Soomaaliya noocadaas u fikiraysa waligaa horumar gaarimaysa fartaadna waligaa saa dhexda ugu qarinaysa garasho ma lihiin aqli ma lihiin diin ma lihiin wax alaale iyo waxaad u samaysantiin meel aad u socotaan iyo meel aad ka socotaan midna garanaysa maxaa garashadii tafaafulay maxaa caqligeena wada tiray xiskeenu miyaanu taam noqon tacadigan heerka gaari iyo tasuurta miyaan la wada arag eegi tacadigan heerka gaari iyo tasuurta miyaan la wada arag maxaa inoo haray dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhamin oo dhaaya saar rayaabkee damiirkii maxaa dhimay maxaa dhoohay aadmiga dhaqankii maxaa helay ilaah baan ku dhaartay dadku dhalan awow iyo abtir weeyo dhalasho waa qoys dhammaantii dhab habreed wadaagay maxaa la iska dhigay maxaa la isu dhibayaaday maxaa la isu dhibayaa dadkani waa qoys wada dhashay ilaah baan ku dhaartay dadku dhalan awow iyo abtir weeyo dhalasho waa qoys dhammaantii dhab habreed wadaagay maxaa la iska dhibayaa hadii aan la dhidhiin hadii aan la dhidhiin waxa aan dhur sugeynay kali haatan noo dhiban dhulka oo la qaatiyo dhalaanka la iibsho iyo haweenka la dhiibo la dhibaatso weeyaan wallahi dumarkaa cascas ee maarinka ee waxa weeye masciideedka ee timo dheerta qurux badan qalashada xabashi baa la wareegis arrutina la wad gadanaysaan sida dalalka qaarkood lagu sheegay ciyaalka lagu iibiyo dhulkana waa laga qaaday in xayawaano reer hebel baan reer federalishumka in xayawaan garasho xume aqal xume adduunkii baablashin buu raadinayay dal baa adduunka raadinaya dad baa adduunka raadinaya adiguna adoo 10 milyan baad si kala gurguraysaa warni axmedi sheega soomaaliye ilaahay haydu ku duwo jidka toosan rabbi haydu ku duwo jidka toosan rabbi haydu ku duwo idin ducayn oo laydin habaar oo laydin ducee oo laydin habaar kuma baydu from baydik markii laydin habaar waad ku bulaashaanba bulaal baad ku bulaashaanba ceebta fadeexada foolxumada dayaca
qurunimada sida qurbaha uu yaacsan yihiin dumarka soomaaliyeed ee badalan hablaha soomaaliyeed ee arurta laga qaadanayo ragga soomaaliyeed ee noloshii ka dhacay kuwa gaangiska noqday weliina waa nooshiin still I am life baa taagantiin weli waa noolnahay baa taagantiin laakiin wallaahi ma noolidin dharkaad iska xidhantiin soomaaliya dharkan waad xidhantiin wallaahi nololinayn nolol meel la ilaalido ole meel nolol idintaa laami jirto dharkun baad xidhantiin garashadii caqligii damiirkii diintii dhaqankii fahankii karaamadii intii waa beshe haddaan reehe balahay shameellaan haddaan bidlaannahay haddaan galmudugna maxaa ku haysataan puntland iyo somalilan maxaa ku haysataan noosheega waxaa ku haysataan maxaa ku haysataan noosheega nabadda nabadda war nabadda shacabkaa keenay puntland weligeed saase nabad u ahay eegi kuwa xun ee dowligaas dabada daba fadhiya baan sheegaya ee xayawaanka puntland saasay nabad u ahay ilaa 2019 nabad bay soomaali markii laisburburinay les soomaali saa isu daaqaysay puntland nabad bay maxaa ka shakis ma meel shacab lagu weeraray shacab wax weeraray baa jira maxaa adnaga naga warta nabadda puntland ku naaloonayso haddaad maxaqa sheegta wuxuu nabadda ilaali waa sheekada soomaalilanda ka socota mugd marka qayb soomaalilan kacda waa layo nabadda ilaaliyo nabadda ha nabadda ilaaliyo nabaddani weligeed way jirtay cabdi weligaas hortiina way jirtay dabadiisana way jiraysa nabad weligeed way jirtay dadkan iyagoo nabad qabaad u tibi cabdi weligaasu oo halkoodaa degan oo nabad qabaabaad u tibi cabdi weligaasu sixir bar fakhri gaajo lacag la sameeyo xanuuno warshado balaayaad noola timi iyo baas iyo wax ummadda reer puntland dib u riday baad noola timi eegi calan yaroo niya cabaysaa ula wareegaano calanka puntland oo raxmaydiin sheega raxmaydiin sheega fayriskan yaa laydinku durin fayriskan lala wareegaya nimankan siyaasiyiinta ninka caqligiisu siiyey oo yidhi muqdisho hadday hagaagtana iyadaa og hadday hagaag wada anagu hagaagsanaanin oo hadday muqdisho oolasho maxaa kuu haray xayawaano hadday muqdisho cabdiweligaas inay garashadiisan tusaya inuu faaruq yahay waxba aan ku dhex jirnay haddii muqdisho olasho oo muqdisho olasho oo hargeysa olasho boosaasa ma nabad qabaysa baykhulat kii walaalkaha ee dhibanaa waa ku imanaya ummaddii soomaaliya oo dhan baa kuu soo cararaysaa dhibku waa ku gaaraya dhaqaalaha dalku way isku xidhanye ummaddu waa ehel walaalaa soomaali hal meel bay ka wada neefsataa waa hal qoys farta caawa haddii laga qabto jirkaa u dhan baad dareemaysa ka dareemaysa marka caqliga siiyey cabdiweligaas muqdisho hadday hagaagtana iyaday u taallaa buu yiri iyada ilaa ahma beeman ka sheegaya youtube-ka galo daawada haddaad muddan inaan anigu waalahay oo ninkan aan iska haysto ilaahay baan idinku garay allay taqaanaay bal youtube-ka gala oo ingiriiska markuu joogay ee 300-800 qof ee xanuunsanay sax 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 lahaayeen bal dhegaysta muqdisho hadday hagaagtana buu yiri iyada hadday hagaagin anagu waa ficnaanayna oo nin walaalkii dilay ilaah darajo siin waaye haddii muqdisho dadka joogan la waayo soo adigana lagu waayi maayo kuwa hargeysa jooga ee baan ka yaabaaye odayaashan waxaan u bixiyey nimankan maamulada haysto tuulka xumaanta ayaa tuulka xumaanta nimankaa noqdiyo tabladaha kaydsha nimankan xumaantu bay kaydiyaan waa labada maamul dadkan siyaasiyiinta haysta ee soomaaliland iyo puntland xumahay kaydiyaan waxa ku orayaa naga maxaa laga galay muqdisho kanxoole maxaa hargeysaga galay kanxoole maxaa puntland waa saddexdii saac ee midna casaa midna madooba ee maalinba mid libaax cunay war haddii muqdisho la waayo wallahi hargeysaa la waaye oo garow iyo boosaasa la waaye oo burca la waaye haddii kismaayo la waaye muqdisho la waaya sidaasaynu iskugu xidhannahay ilaahay baa iskeen baday qiyaamuhuna saasu inugu dhacay inagoo saa wadano ama isdiida ama isdaaya ama dadka soomaaliyeed kala kaxaysta ama xumaan uga warama wallaahi soomaali way isku khasbantay oo billaahi way isku khasbantay oo ma kala maaranto oo waa hal qof ee caqligaaga xun ee garashadaada liidata hadday ku siisay cabdiweligaasow inaan soomaali adiga dantiisu fiirsanaya waryaare ninkani dantiisu eeganay maamulkiisuna wuu khaldiin absolutely wuu khaldiin garashana maleh caqlina maleh dadka reer puntland waa dad masaakiina oo xalaal ah oo xushooda
oo aan dibka jacleyn oo xabada aan jacleyn oo in wiil ka dhinto waxay ka jecelyihiin kaa neefka inuu iska haysto halkiisa joogo waare kuwa soomaalilan ku nool laftirkooda wallaahi soomaali xaqiiqadan ii sheegay shacabka soomaalilan ku nool wallaahi in badan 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 oo xalaal oo soomaalinimada aaminsan oo wanaaga jecel ba jira laakiin waa la afduubay war dadkan waa la haystaa dadkan waa la afduubay dadkan xoog afduub baa lagu dadkan si ummadan soomaaliyeed waa sixiran yihiin sixir baa lagu haystaa caru waxaad ii sheegtaa nin siyaasiya oo anfaalo lagu tegin isku soo wada duub nin walba islaam buu wataa ama oday buu wataa sixirka u dhigaa faalka u dhigaa faalka wallahi saasaa faalka lagu roga markaas ummaddii oo dhan sixireen ummaddii oo dhan way sixireen maa kuwii kitaabta kutubta noo siday ee ummadda ka cuudin lahaa sixirkan iyo waxaan ka cuudin lahaana halkaas laamiga kuwada dhufteen dadka soomaaliyeedna waxay wax u bartaan u taqaan maanta dadka nool ma hadlaya kama hadlaya dadka dowladihii dadka maanta nool waxay wax u bartaan u taqaan aada ku noolaad hore kaa jaamacadda ku maqanay reer calooshiisa waxu soo baranaya iyo qabyaalad wadaadadu waa la mid kuwa wadaadada sheegtay garka waaweyn axwaaladaha haysta waa la mid ilaahay ma yaqaanin oo kama baqaan rabbi hadday ka baqayaan oo diintu dhab ka tahay ummadda soomaaliyeed meelbi habeen iyo maalin microfoonka la taagnaan lahay xaqa waa lagu dhintaa nin haddaad aragtid yahdo waa baqayaana markii sooraba bukaan socod buu ahaa xaqa lagama baqo xaqa haddaad ku taagan tahay waqta inaad xaq ku taagan tahay ninka xaqa ku taagan ma uu baqaba tusaalena waxaa inagu filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxamed ibnu cabdullaah ibnu cabdilmudalib baa tusaale inagu filan raxmadii ilaahay adduunkan usoo diray makaa dhagax lagaga saaray uu ka baxay daa'if buu toga dhagax lagaga saaray intaasoo sanaan la baacsanay xaqa kamuu baydhin adduunka hantida taaloo dhan wax walba waa loo sheegay wallaahi buu yidhi haddii dayaxa midigta lay saaro cadceedana bidixda lay saaro inaanan xaqa kaleexanayn eegi asxaabtii rag baa la toojaray oo saa mindi loo gelgelinay iyagoo nool wallaahi nebi maxamed caleyhi salatu wasalaam caayo diinta caayo wax ka sheega oo lahaa wallaahi isagoo madiine jooga saxar inuu gaaro saxar ku duulo isha inuu ka galo baan ka nabcahay buu inaan kelmad idhaahdo ma jecli buu yii saar isaa in saxar ka galo midibaa saa loo gelgelinayay waa la jarjarayay jirkiisa qadiyada marka qadiyadaada xaq haddaad ku taagan tahay ood leedahay ummaddan isu keen soomaali waa xaq aayad baanu ku taagannaa anagu aayad baanu anagu ictiraafaynaa wactasibuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu muuse bixire wuxuu leeyahay tafaraquu cabdiweligaas wuxuu leeyahay tafaraquu fadaraalka wuxuu leeyahay tafaraquu annaguna wuxuu leenahay walaa tafaraquu baanu leenahay ilaahay aayaddiisaanu aaminsan nima xayawaano bukaan socodkan la hadlay kuwan qabyaaladda hayso uraya eegi ha kala tegina baanu leenahay kaasaad marka annaga nooga hiilinaysaan wallaahi waa nala dagaalamaynaa iyo billaahi tallaah mid kastoo nala dagaalamo ninkaa la socdana waa la dagaalamaynaa ballan weeye inaan la dagaalamo nin kastoo nala dagaalamo qabyaalad nagula soo dagaalamo qof nagula soo dagaalamo annaga waxbaanu idiin sheegaynaa waan diwaanaynaynaa haddaad diidaan soo maha alam tara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi haddaad diidaan waa iska kin celinayna sababtoo af iyo adinba waanu leenaada aan iska kicelino ummadda soomaaliyeed waxaa leeyahy ilaahay khayrka iyo barakada ha intuso meelaa joogtaana waa idin jecelnahay ilaahay ha idin barakeeyo ilaahay qalbigiinana burcad haysu mariyo xumaantana rabbi ha idinka saaro ilaahay subxaana watacaala waa kafuur raxiim habeen samadu furan tahay baa laga yaabay inaan caawa joognay ilaahay ha sukii soo dumo ilaahay inta xun ha inaga dhex saaro haddii hadaayo qoran tahay rabbi ha soo hadayo eegi khayr iyo barakaan idin rajaynayaa meel kasto aad joogtaan ummadda soomaaliyeed السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.